بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaan ku qabanayaa maanta jiraacid oo nagu hadlayo ama uga falcelinayo liiskii xalay ay baahisay xukuumadda ay ku sheegtay inay uga hadashay guddigii doorashooyinka oo aan ka qabnay tabashooyinka saa la socotaan arrimaha doorashooyinka saddex qodob ayaa la isku hayay asaas u ahayd qodobka koowaad wuxuu ahaa arrinta guddiga doorashooyinka qodobka labaad wuxuu ahaa arrinta guddiyada Somaliland iyo qodobka saddexaad waa arrinta gadow midowga musharaxiinta tabashooyinkaas oo dhan way la qabeen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inta kaba laakiin waxaa gooni u ahaa arrimaha guddiga laga qabo doorashooyinka waxaan liis u gudbinay 31 bisha mas'uuliyiin ka tirsan midowga u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha oo ay ku sheegeen inay yihiin dadkan dadka ay ka qabeen tabashada waxaan rabnaa inaan cadeyno dadka tabashada laga qabo waa dad Soomaaliyeed waa dhalinyaradeenii hablo iyo wiilba leh waxa looga qabaanay maaha inay shaqaale dawladeed yihiin ama hay'adda nabadgelyada u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah musharaxiinta kamida waxaas oo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin doorasho cadaaladana aysan dhici karin maadaama dad dawladda u shaqeeyay ay yihiin musharax dawladda ka socdo oo madaxweynaha xilkiisa dhamaadayna musharaxiinta uu kamid yahay oo ilaa hadda uusan sheegin meel uga tanaasulay musharaxnimada dawladdana hadda asaga ay u shaqeyso maadaama madaxweynaheedii xilka dhamaad uu yahay tuunkaasaa keenaya in shaqaale dawladeed guddi doorasho lagu daro ama kuwa nabadgelyada u shaqeeya ama dad la ogyahay inay taageeraan asaga taageeraan marka annaga dadkaasaan gudbinay waxa aan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyay waa la turxaan bixiyay waa la sameeyay hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta wadada loo maraayo processka daliilaha iyo cadeymaha kulli in la isla wadaago ay ahayd waxa aan sugaynay laakiin awalba xukuumadda ayaga soo magacawday guddiga aan haysano ayaga soo magacawday ra'iisul wasaaraha dekreeto ku soo saaray marka xukuumadda ayada uu kaliya inay qaado cabashadii in ayada anaa gadistay wixii dhihi jiray in ayada wax sameeyso suuragal ma ah waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo aragtida ka leh waa inay ka tixgelisaa annaga kaliya maaha guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen marka yaa lagala hadlay processkee loo maray habraaca loo maray muxuu yahay waxaa in la saxo waxaasoo dhan mugdiya ku jiro marka annaga waxaan daba taagannahay 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majlis dimuqraadiyadda aan la leexinin oo wax kasta ay daafurnaan iyo si cad oo transparency ah oo hufnaan leh ay u dhacaan waa la socotaan doorashooyinka ka dhacay Somaliland oo si nabad ku dhamaaday oo xisbigii talada hayay laga adkaado laga guuleystay baarlamaanka maxay ku dhacday mucaaradka iyo xukuumadda markii hore waxay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka qaabka registration-ku u dhacay qaabka codeynta u dhacayso wax la isla og yahay lagu tagay saasa waxay keentay natiijo la isla og yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay soo baxdo haddaan marka annaga dalkeena u rabno doorasho natiijada lagu wada qanacsan yahay waa dadka dhinacyada ka ah inay ku qancaan qaabka ay wax u socdaan oo processka ama habraaca doorashada la isla helo wixii shalay laga diiday farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha laga yeelo waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaan u dhacaan qaabka loo marayo la isla og yahay jaangoynteeda ay caddahay turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahay oo cad maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka igu jira annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyadaan u taagnayn waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socday uusan ka lumin waxaan u taagnayn doorashada in la isku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhammaaday hay'addiisii nabad sugidda ay weli ka talinayso waa ayaan daro mana ogolin annaga in hay'adda niisa xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay weliba kuwoodii dharcadka ahaa anda kafarka ahaa marka suuragal maaha in annaga niiso doorasho ay maamulayso runtii hay'ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaaliya u shaqeysa laakiin shaqadeeda ha qabsato wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqeey kara saas daraadeed arrintaas inay caddahay oo la cadeeyo oo banaanka la soo dhigo xalaal barqa la qashaa waxaan ka xunnahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyay oo dadkii banaanka la soo dhigay oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigin waa la qariyay
qaabka ku keentay haddaad tiraahda maxaad martay processkii wixii aysan caddayn annaga marka waxaan u baahannahay wax daahfurnaan oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa natiijadeedana waa la yaqaanaa mar kale waxaan ugu celinaynaa ra-iisul wasaaraha kalsoonidii la siiyey xukuumaddaba inay ka soo dhalaalaan qanciyaan dadka doorashada wax ku leh doorasho daahfuran oo cad oo dadku ay ku wada qaacsan inay timaado saasoo kale aan u baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho oo ka soo hadlo oo ka soo falceliyo dareenkii cabashada la qabaane maadaama hadda taladii ee golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo inay talada kaalintooda ka qaataan ayaan rajaynaynaa waxaana in la saxo si dalka ay doorasho uga dhacdo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu